قفلوا بجورجاك كتر قفلوا بشقلا هذا قبصو قفلوا ببوليس كي يأمن جيس كرب تاج سيدنا أم كبا يسوق هاي كرب تاجنا نورش نورش قيسا قف كستور هير سومال لنا إنه أنا أبن جيس السوق إنه أبن جيس إلى علينا إنه أبن جيس دول تاجنا هاي واحد يبقى إيمانه يعني أنا تشري تدوينا هنا وحن قات كينا يا إنه إنه أبن جا إسكرب تاجنا قف ولبنا وشقدي سكوس سجناه شقدا وحي أبن درك هنا يسينا وإسكير علي أنا جوا كهاد ليا أفك بوليس بوليس كوح وحر ساري وسار الدهر ما جودو أبن جا جودها بوليس كنا وحر ساري إنه سوا أبن جا جودها وحوهر هي إنه الشروع ده دلك السعوديو دستور كقرن كإيراليو نبت قليه ذي حسيلون ذا إيراليو أيا كوكا يا وحيابك هلا أبدا قف كستا وتمريد السمال لان كنا واجب قالوا لي وادن كستا وميل تاجن شدوك جناح صلاي عشورة وبحيو سيدو كان اختار كي ومد ودويو سيدو ميد كاستا شقادا كو هبون قران كان او هايو انغا خيلكا نسارين waxaa weeyaan inaanu qof kasta oo Soomaaliland ku sugan abnigiisa ilaalin qofka ashuurta waxaanu qaadanaa ciidamada qaranku waxay qaataan ashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniinta noocay doonana haadaan sida ay ashuurta noo siiyaan oo mushaharka u qaadano ayaa qof kasta wuxuu xaq noo leeyahay inuu abnigooda sugo waxaanu dadka u ballan qaadayna insha Allah qof kasta oo reer Soomaaliland inuu ana abnigiisa sugayno abnigiisa ilaalinayno abnigiisa dul taaganahay wax dhib oo ku imanayaan aan jirin waxaanu dadweynaha kula dardaarmayna amniga iyaga naga shaqeeya inaad amniga ka shaqeysaan waxyaabaha amni darada keenaya iska ilaalisaan waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan hore way uga wada hadlay in badan qofku haduu soo baxo oo khalkhal sameeyo ama uu amni darada ku dhaco booliska kaasuun bay soo yimaadaan booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada qofka amni darada faraha la galay booliska iska hor yimaada dadka kale boolisku u ilaaliya abnigooda dushu ka ilaaliya dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socda noo u doonaha haado booliska way is arkay booliska way soo imanaya sababtu waa xasiliye nabad gelyada boolisku ilaaliya qof walba gurigaaga ku jira qof walba shaqadaada qabso qof walba booliska iyo amniga is garab taag sidaynu imkaba isu kaaya garab taagana nolosh nolosh shaqaysa dadweynahan waxaan ku adkaynaya inaynu abniga iskarab taagno qof walibana uu shaqadiisa ku sugnaado shaqada wixii amni darada keenaysana uu iska ilaaliyo waxa kale oo sheegaya qof kasta oo khalkhal gala wuxuu doonahaado khalkhal amni sameeya amni darada ku dhaca booliska way is helayaan gacantana way ku qabanayaan xilku doonaha hayo mas'uuliyaddu doonaha hayo noocu doonaha ahaado shuruucda dalka ka sarreysa amniga shay walba ugu horeeya booliskuna taasuu ilaaliya boolisku wuu qaban doonaa cadaaladii maxkamaddana ugu horgeynay ugu dambeyn oo qodobkay ugu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan ciidamada amnigana iska rab taagaan.